قصدان وقصة حنون بدن نحدين بدن عبسي بدن فضلا هدي أتكير تهي أفرطن إيا سقال سنة هدقي سنين thank you very much 18 waa Mareykanka laakiin Soomaalidu maadaama dad iska aqli yar tahay cunug 18 jirka oo Mareykanka ah waxyaabo uu san ku dhaqmin baa qofka konton jirka oo Soomaaliga ku dhaqmaa marka please hadaad ka yar tahay fadlan hadaad ka yar tahay ku soo celina ogeysiis fadlan hadii aad ka yar tahay 49 sano sheekada Naciima Joker ha dhageysan because dankuugu ma jirto absi fara badan ayaa dareem marka dhalinyaro badan oo waxa jira wacyigelin ay u noqonayso ama is ilaalinaya markay okay sheekada waxay ahayd shaah waa kasama naya heelka fiilooda ku jeeda iskuma yaad ya absi maxay tahay xalaw ma seexane what you talking about حلايب مسيحانه maxay caawa cabsan doonta luubiye xalaan baseexane marka aad ugu sheekadaas way ku soo maray aniga biliis ugu habaar moolaale macaan saacatay dadka baruurta la laakiin qofka baruurta la bal jecel yahay mise qofka caatada hilib macaan by the way gabar baa waxay ka timid Soomaaliya waxay timid dalka Yaman markay gabadhi timid mudday joogtay marka waxay aragtay marba qof baa imaada uu baxaa Sacuudiga aada qof baa imaada uu baxaa Sacuudiga aada maanta way masartay gabadhu waxay tir dadka inta maanta oo dhan ugu maraayo Sacuudiga aadayo inta suuroonaya minadada dhamaanayaan be ala kulli xaal gabadhi waa masartayo waxay tir waa ilaa ina Sacuudi Arabiya aada way soo baxday gabadhi markay soo baxday mindhaa dad bay u sheegtay gabar saaxiibadeeda iyo gruubyo kale gabadhii baa u timidba gabar ayadana Soomaaliya oo de kulay yaqaanaan qof kale ma aaminteen Soomaaliya way yaqaanaan gabadhii baa u timid waxay ku tiri abaay macaanay maxaa ku falaysaa Sacuudiga shaqo Sacuudiga intaas beegar intaas la shaqaysta waxay tiri naa shaqo waxaan ba ku hayaaba intaas lagu beegaraynaayba oo tuula halkaana wayna keen wala soo kaxay gabadhi haraf dirrig nin baa loo keenay okay ninkii waa isbarteen wuxuu dhahay ninka aniga waxa la ii haynayaa ayeeyde waa la teeker garaynaya gurigeeda kaligeed waaye ayada ku nool dewakaasa hayay dhahday gabadhii tuuladii la keenay ninkii loo keenay shaqadii naga raali ahaa sheekada commercial break-geeda badana u maleynaa Soomaa marka ala kulli xaal markii loo keenay tuuladii la keenay gabadhii oo maamadii loo keenay de waa gabar ma aragtay de Soomaaliyeed oo ma sha Allah de aad iyo aad u taqaana maamooyinkana de respect badan u haysay maamadii u qubaysay kaala arag guriga kleen garee maamadii u qubay cilaan u mari macnaha de guri caadi camal loo gurigeediya bay ula dhaqantay ninka waxay ba tirnoomaba imaadaba wiilkii ayeeyda habarta u ahay markii hore waxaan ka yaabay tiri ninkan ay maamada leedahay ayeeyan u ahay waa nin madow oo cabsi ha oo Afrikaan de oo inda cas oo asagoo dhan waxa moodaa cirkaas oo shaari surwaal loo geliyo waa qof buuran oo xoog weyn maamadana waa maamo iska carabo de intay de sariir kortayo de xanuunsatay mariil marka adi ala kulli xaal waxba ya hadal ku daalinina maamada maamo iska dhulyaala waayo xanuunsan oo sariir saaran ninkuna de waa nin Afrikaan oo hadana de xoog u dhashayo hadana indhuhu burguduudan yihiin oo cabsiyaba waxa moodaa waxa loo sameeyay tir in caruuraha lagu seexiyo waa nin cabsi ah ala kulli xaal waxay tiri gabadhii guriga iska joogay tiri maamadii mariilka ahaydan mar sariirta ka bedel mar kor u qaad mar u qubee mar cilaan u mari 15 bari markaan joogay tiri galabta kamid waxay tiri horta waxaan ka yaabay tiri guriga freedomkiisa xurriyadiisa cid wax igu soo faragashanaysa ma leh waxaana cuntay ma leh waxaana cabtay ma leh hawshan qaba ma leh qofku amraayo ma leh aniga maamadii un baa isaga fadhinay tiri maama xanuunsan iyo aniga isaga fadhino صح وايابay tir maalintii dambe tir telefoon baan qaato waxaan isir asxaabtaadii aan ka soo tagtay wargaliyo waxa dhaw war halka meel halkaana markab noogu jabay kaalay imaado shaqayst soo saas maahay marka waxay sameeyay waxbay hadal ku daalinini
gabadhii waxay wacda asxaabteeda ee Yaman uga soo tagtay gabaray saaxiibo ahaayeenoo dee muddana ku daahday midhaa meesho wax walba systemko dhan fahansan bay wacday ku tirna heeda wax ma ku sheega ha balaaya meesha u fadhida irsaaqad xumaha ku haysa waaba warma meel halkaanaaba shaqo taalaay kaale imo shaqo ka fiican Sacuudi ma gaartay Sacuudigan gaaray maxay tiri ka sokaaba shaqo ka helay maxay Sacuudi ku falayaan gabadhi saaxiibada ugu horeysa aan arkaaba shaqo fiican ii sheegtay oo i geysay oo nin i bartay oo shaqo fiican la igeeyay okay masaasaha oo xagee joogtaa tuulada heblaayaldo heblaaya ma tuulada dadka juudaanka degan yihiin oo dadka cuna way tiri waa maseersan tahay Soomaalidana waa taqaaniino de markii qof bini aadana oo aadad waxaan wax yihiin ka joog wuxuu ku leeyahay waa igu diraysaa ama jambal baa ii tuuraysaa ama waa iga maseersan tahay marka waxay ku bilowday sheekadii ahayd waa iga maseersan tahay di Soomaalida hadaa dhahday war waxaan ka joog ama qofkan ka joog ama waxaan inta waxaas ka soo gaaraa iska daa waxay ku leeyihiin waa iga maseersan qofkaas oo nolosheedu ka xun yahay sheekadii bilowday no waxay tiri ana waxay tiri listen to me tiri dhagaag si fiican u fur nin Suudaan guriga ma joogay tiri oo xoog weyn oo dheer oo indha gudguduudan oo asagoo dhan bahal weeg ma jooga guriga ha ninkaas waa ninka dadka qalay tiri habartana waa habar xanuunsan oo juudaan ay qabtaa dhiigga bini aadamka ku daawoodaa waana lagu qalayaa tiri qofkana waxa la qalay tiri 2 or 3 week markuu joogo marka waxay tiri saaxiib waxay tiri saa ku soo baxsan lahayd fal gabadhi markuu tash ku dhagay ninkii wixii isku aadisatay waxay tiri mar alaal markii maqribka la gaaray ninkii waaba yimid ilaan 2 week aani maanta ii dhamaatay oo wadnihii baaba la igala baxay markay tiri gabadha xilligii lagu qalaya taagan tahay aniga dhanba shoog baa ay galay tiri ninkii waa yimid wuu imaaday ninkii markuu imaaday maamadii uu jeegareeyay anigii islaamay hay binti Soomaaliya quruxley baba ha waa fiican ku dhahay tiri hay host shaqada way fiican tahay aniga waxay tiri labada lugood waa jareynayaan ay dhahda aniga dhan shik gacmaha war waxay tiri aniga dhan shoog baa igu taagay labada indhood naxdin waa naxsanahay tiri waxaan sameeyaan garan waayay tiri habeenkii waxay tiri ninkii wuxuu soo qaatay joodari gurigeyga iridiisa qolkeyga iridiisuba dhigtay tiri meesha aan seexanayo qolka markuu saan yahay albaabkiisa dhinacaan buubu wuxuu dhigtay tiri bahal yar uu ku fariisto uu fariisto darbigu saa ugu tiirsaday xataa inuu seexdo dantiisma meeshu fariisto aniga waa baxay tiri musqushaan galay wuu i arkay tiri xagee u socotaa markaas waxaan ku dhahday musqushaan rabaa aniga waay markaas wuxuu dhahaa binti Soomaaliya go ahead camal igu dhahay waan baxay musqushii iska galay waa soo weesaystay waa ka soo noqday musqushii tiri okay waxay tiri waxa la gaaray tiri adiga 9 ilaa 10 camal oo maleynaa markaas ay musqushi galayso waa soo weesa qaatay tiri markaas soo weesa qaatay tiri dalaq waxaan galay tiri qolkeygii hoostan ka soo xirtay waxaan bilaabay tiri inaan salaad u istaago ilaahan bariyay tiri boqol konton sharadaan galay ilaahayaan bariyay ilaahu caawa hadaa i badbaadisid ilaahu caawa hadaa i badbaadisid rabbiyo raxmaan adduunyada inta ka dhiman inaan ku dhamaysto inaan ku mahad celiyo oo ku caabudo ilaahu i badbaadi gabadha adi ilaahay barisay si kaliya laabay u barisay ala kulli xaal waxa dhacday gabadhii si ilaahay u bariyay si ilaahu i badbaadi habeen tuuteedi camal markay oo qalitaanka dadka waxa la qalaa marka 4 iyo 5 inta u dhaxaysa Soomaaliya ku baa 4 iyo 5 inta u dhaxaysa dadka la qalaa ay tiri gabadha marka waxay tiri waa 2 teedi salaada waxaan u istaagay tiri hadda 10 teediya ilaa 2 teedi salaada u taagnaa 4 saac aan waxay tiri ilaahay bariyay tiri anuu ooynay marna sujuud ku ooynay marna ilaahay gacmaha u taaganay tiri markay 2 teedi ahayd ay dhahday ayaan waxaan sameeyay tiri albaabka tartiib u soo furay tiri intaan gashtay shukadeedii iyo dharkeyga iska wada dul gashtay bikaas waxaan gacanta ku qaado mar rabo waa baqay tiri oo finaanad gashtay dhaxameed ah meesha waa saxare tiri waa qabow albaabka tartiib u soo furay tiri markaas waxaan maqlay tiri quura maqlay tiri ninka waa guddaaba waa hore ka tooftay saas uu kala yaala garaal ahaada kool ay soo dhex galay sheekada waxay maraysa gabadhii ordaysa gabadhii si u soo ordaysa waxay tiri tuulo yar waaye tiri ilaahay badbaadiyay tiri waa meel tuulo yar san sas jiro waxaan soo galay tiri meel wada ah waagi ma soo galay tiri
meeqa saac ay ordaysaa 2:30 ilaa iyo wixii soo ordaysay 6 inta boqol waagii bariyay tiri 15 soo baxay tiri 4 saac orod ah waa iska dareemi kartaa waxay tiri war xataa oon ma soo xasuustay tiri iyo xiiqmo iyo daal adi cala kulli xaal gabadhu waxay tiri waxa soo gaaray tiri meel oo beera leh soo ma ahayn aan soo gaaray tiri marka gabadha waxay ii sheegtay tiri beeralayda u dhow aa loo shaqeeyaa laakiin tuuladaas lama gala xataa beeralayda ka boqdo aadi okay marka hal kelmad soo xasuustay tiri nin beer falaya ay arkay sunnigu wuxuu dhahay binti Soomaaliya meeno saxeed xamara xarame na kelmad maxay marka hadda Afrikaan nahay Carabaha waxayna dhahan ximaara ninku wuxuu dhahday ayaa ximaara uu ciirsaday tiri saano waa kasi carra daram markii soo ii soo ciirsana waa daalanay tiri waa iska istaagay tiri marka istaagay wuxuu dhayaa ximaara xagee ka imaatay way soo kaxeeyay tiri markaas uu dhahay naagteeda mu shaqeynaysa haayaan ku yiri way soo kaxeeyay tiri naagtiisa way kan kasoo dhaha wuxuu ku dhahay naagtiisa dhahay baryada Ilaahay aan barin xal waa nalaga aqbalay gabadhaan soo helay binti Soomaaliya waaye baba naagtiisu i bareeda naagtiisa markuu i baray tiri reerkii aan shaqo u bilaabay tiri adi meesha saan u joogay tiri reerku ugu shaqeynayo waxba ay hadal ku daalin muddo marka uu shaqeynayo xoogaa ah adiga dhowr week camal aan u shaqeynayo tiri baabuurka meesha imaado systemku wixii dhan aan fahmay baabuur baaba imaado caana keeno Yamanta ka imaado sanca ka imaado Soomaaliya marka waxay tiri baabuurka sanca ninkii waxay dhan isbaranay waxaan ku dhahay tiri qaada reerku waxay tiri sidii aan uga soo tagay oo aan sanca ku soo laabtay marka waxay tiri weligay alay nolosheeda ma is dhahaynay dhahday dad oo dadka cuna oo waxa jira macnaha I don't understand hilibka dadka why it tastes so good I don't know balse dad waxa jira Mareykan kana jira tuulooyin oo maaragtay aan la marin oo lagu leeyahay non stop ay ku qoran tahay dadka cunaa degan soo marka is ilaaliya guys be careful Soomaalida laftirkooda aaminina dhe maalmaha Soomaalida gabadha ayaa shirqoolay gabar Soomaaliya ninka u geysay Soomaaliya gabar Soomaaliya ninka waxa laga yaabaa inay dad badan saa u shirqooshay dad badan oo ku horeeya oo waalidkood dad badan oo la yahay jira hebel waa tahriiba waa la waayay hebel waa tahriib waa la waayay dad la cuno dad calooshood ku maqan Ilaahay hana badbaadiyo adinkan waxa idin kula dardaarmayaa is ilaaliya de Mareykanka laftigooda dadka joogana hadda maalmahan missing kiya soo batay qof baa maqan guys is ilaaliya salaam